halkan waa south tv somali wadan tv oo lagu bartaa barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. caawa horta waxaan leenahay inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. waxaa shacabka soomaaliyeed ka baxay ruux qaaliya, isla markaasina kasoo shaqeeyey usoo shaqeeyey dalkiisa, allah naxariisto, agaasimaha raadio muqdisho isla markaasina ahaa wariye kamida wariyeyaasha soomaaliyeed, gaar ahaan haddana ahaa inuu la shaqeyn jiray hay-adda dembaarista ama hay-adda nabadgelyada. caawa barnaamijkiin wuxuu ku tahalluqaa shaqsigaas qaaliga shacabka soomaaliyeed u shaqeynayay ee sida naxariis darrada cadowga uga faa'iidaystay u diray, yaa ka dambeeyay dalkiisa. waa kudaaya abdicasiis, yaase cabdicasiis ku xigi doona. aniga horaan u sheegnay haddii aan habaahda soomaali wadan tv baaritaan aan ku sameynay hay-adaha amniga, dhexgal aan ku sameynay, xuraasi aan sameynay, waxaan soo ogaan in hay-adaha ammaanku dhammaantood ay hadda ka shaqeeyaan dhammaantood hay-ad ammaanka lasoo dhex geliyey shabaab, isla markaasina ay ka dambeeyaan xukuumadda hadda jirta xisaabteeda ay leedahay, iyadoo ay dad dilayaala oo aan waxba aqoon u lahayn, isla markaasina guuloodayna dadkana qaarajiya in hay-adda oo kamid ahaa kamid ahaa ciidamadii shabaab kamid ahaa ama amniyaadka shabaab lasoo geliyey ciidanka boliiska soomaali lagu soo daray ciidanka maarata nabadgurda, taasoo bilaabay inay ka qaraabtaan isla markaasina ay gaadin ku diraan dadka waxgalka bulshada ee dalkeeda u shaqeeyay. caawa barnaamijkeena waxaa martinoo aqoonyahan soomaaliyeed mr tolman oo aqoonyahan soomaaliyeeda runtiina kamid ahaa warbaahinta kasoo shaqeeya. marka horeysa tolman, kusoo dhowo s w t v somali wadan tv. waa dhowahay ilaahay subxaana watacaala oo naxariisto walaalkeen cabdicasiis afrika qofalbu ilaahay subxaana watacaala nafsiyeeyey wuu dhimanayaa. gelida waa xaq, waa la kala horeeyaa. soomaaliya dhibaato badan ayaa ka jirta axmed ow, runtii ay ugu horeyso dayacaada dowladda soomaaliya ay ku hayso waxgaradka iyo aqoonyahanada soomaaliyeed iyo dadka bilamageysada ah ee bulshada u shaqeeya maalin la ugaarsanayo. allah naxariistay cawl daara salaad cabdicasiis afrika iyo wariyeyaal badan oo ummadda soomaaliyeed u shaqeeyey ayaa weynay. waxaana dhihi karaa dowladda soomaaliya, dowladda hadda ka jirta soomaaliya ka shaqeyso in ay la shaqeeyaan ciidamada nisa dad badan oo kasoo shaqeeyey al-shabaab. marka wax walba oo dhibaata oo geysta waxaan dhihi karaa farmaajo ka dambeeyey, maadaama madaxweynihii dalka uu yahay soomaaliyana xilligii 4 sano oo waddanka madaxweynaha ka ahaa aad iyo aad bay ugu milantay in qof waxgarad ee la ugaarsado aadbuuta, maadaama waddanka ammaankiisa mas-uuliyaddaasi asiga oo u dhaartay shacabka soomaaliyeed oo madax u yahay oo madax usoo ah, maadaama xilkii uu ka dhammaaday dadkiina la baabi'inayo inuu waddanka iskaaga tago maadaama uu wax ka qaban waayo shacabka soomaaliyeed xilku waayo ku wareejiya bay ahayd. mr tolman, horta tolman waa maadsan tahay qof, waa waxaa lagu eedayn karaa, waa la dhihi karaa waxaas uga dambeeyey. waxaan rabaa tusaale cad ada usoo qaadana in waxaan asiga ka dambeeyo oo lug uu ku leeyahay waa aqoonyahanada dadka waxgalka bulshada la dilaayo ay dilayeen hayde dad ka mid ahaa amniyaadkii shabaab ee lagu soo daray ciidamada. anaga horaan barnaamijya ku sameynay, lakiin adigu maxaad ku caddayn lahayd? anigu waxaan ku caddayn lahaa allah unaxariistay dad badan oo waxgarab ah oo soomaaliyeed ayaa la dilay axmed. waxaa ka mid ah gabadhii soomaaliyeed ee hay-adda sirdoonku shaqeyaysay ayaa la khaarijiyey, meel alla meesha ka baxday lama yaqaan, dhimashay noola lagu hayo. ra-iisul wasaarihii soomaaliya ayaa wuxuu xilka ka qaaday fahad yaasiin xaaji daahir.
madaxweynihii soomaaliyeed ayaa wuxuu siiyey xilka wanaagsan oo kii u magacaabay mataliyahaygaa tuhuuye wax la baarayana ma jiraan oo hay-adan laga baarayo marka waxaa arrintaasi ayaan ku caddaynayaa marka waxaad leedahay maadaama uu madaxweynu cadaaladda diidan yahay dadka dembiyada geystaan dembiyada in la baaro uu diidan yahay sida hay-adda nabadsuguurda oo ay soo galeen fara badan ay soo galeen waxaad leedahay marka taasaa caddayn kugu filan oo ma baahnaba baaritaan dheer uma baahnaba runtii axmedow qof walbahi oo waxgarad ah oo ummadda soomaaliyeed ah oo wax fahmayo ama aqoon leh amba waxgarad oo ilaahay caqli siiyey way fahmi kartaa qofka haddii uu dembiile yahay uu dembi galay adigana waddankii aa madaxweyne ka tahay haddii aad tidhaahdo wixii soo gala lagama baari karo qofkani waa qof qaali ah oo aniga igugu weyn haddii si kastaa kugu weynaado qofka haddii uu dembi ka galo dadka soomaaliyeed aad madaxda u tahay waa inaa cadaaladda soo horkeentaa madaxweynaha cadaaladdaasaa ka xawaareeya asigaa cadaaladda diidan asigaa nabadda diidan asigaa horumarka diidan soomaali inay noolaatana asigaa diidan marka wuxuu ka shaqaynayaa inay soomaali isdagaasho ay soomaali burburto dowladdii yareed ee soomaaliya oo ummadda soomaaliyeed ay ku wada noolaayeen oo isku bedelaya niba mar la doonan yahay doorashadii bisha fikrimareyso waad dareemaysaa iyo xilliga ay gaarsiinta loogu talagala doorashada waxay ka qaaday marka maxamed cabdullaahi farmaajo waa dembiile asaa maxkamad lasoo tagaya biidnillaahi kariim mr tolman dowladihii dowladdan ka horreeyey waa la dili jiray wariyaasha dad mas-uuliyiin haya waa la dili jiray haddana madaxda dowladda dalkaysa lagu eedayn jiray waxaa marka keenay in asaga lagu eedeeyo si toosa lagu eedeeyo madaxda ka horreysan aan lagu eedeyo lagu eedeeyo shaab maxay taas axmedow waxaa keeni karaa in asiga lagu eedeeyo madaxda ka hor aan lagu eedeyn jirin madaxda ka horreysay haddii lasoo eedeeyo qof dembiilaha hoosta ma gesan jirin banaankay keeni jireen laakiin se asiga dembiilayaasha urursadaa kala midnaaba waa farmaajo marka si ugu shaqeyso dadka dembiga waddanka dembiilayaasha si ugu shaqeysto dad criminaalka ayuu soo arursaa si ay dembi uga fuliyaan oo howl u fudeeyaanaan leeda aad iyo aad aad iyo aad waxaan leeyahay farmaajo waa criminal criminaalada madax uu madax u yahay madax soomaali ma qaadi karo ummad soomaaliyeed ma hogaami karo qof criminaal ah axmed oo cadaaladda diidan oo waa gartay tolman haddii faa'iidada kor ugu jirta ilaa wax markaad fal samaynaysid waa inaad macaash ka heshaa farmaajo macaash ugu sugan inuu dadka laayo asiga fikraan ka soo horjeeda hadda waxaan ogsoonahay wiilkaan inuu ahaa ninka firfircoonaa oo waqtigii laysqabtay farmaajo iyo ra-iisal wasaaruhu isqabteen ninka haya howsha media haya ayuu ahaa ninka ka hor istaagay ayuu ahaa in maarata wararka raadiha laga sii daayo uu farmaajo leeyahay nin wuxuu ahaa firfircoon ayuu ahaa asigoo markaas fulinaya amaawirtii maarata ra-iisal wasaaraha marka ma moodaa caarsi dadban oo aada mooddo dadkii asiga fikirka duwanaa in magaalada laga ugaarsanaayo taasu malafteed ma lagu eedayn karaa farmaajo waxaa lagu eeday karaa runtii allaha u naxariistay galaal saa dilay cawn daahir salaad asigaa dilay cabdicasiis afrika asigaa dilay in dadka siyaasiyiinta ee magaalada muqdisho lagu ugaarsanaya amba arrimo siyaasadeed ka hadlo oo farmaajo kasoo horjeeda farmaajo indirectuma dilaa marka sidii ay usii daba dheeraato kursiga uu usii fadhiyo carqalado iyo dagaalo galmudu wixii dhibaata oo ka dhacay asigaa geystay marka kolay ummadda soomaaliyeed qofka waxgaradka ummadda soomaaliyeed ama dadka waxgaradka ee fahamsan farmaajo siyaasadnimadiisa way dareemi kartaa soomaaliya nabadda asigaa u diidan waddanka dagaal buu geliyey waddanka riski buu geliyey waddanka heer wixii uu gaarsiiyey qabyaalad ay shaqayso farmaajo madaxdii ka horreysa qabyaalad ma ka shaqayn jirin soomaali soomaaliya bay u ahayd laakiinse farmaajo waa qabiiliyiiska waana criminal marka ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay farmaajo hala iska qabto dadka reer muqdishona waxaan leeyahay cadowgu ah hoosta ku haysati waa inaad la dagaashaan laakiin maxaa kulifa haddaan in hal beel keliya uu dadka la laayna ay noqdaan maxay tahay hal beel keliya in dadka la laayna ay noqdaan marka hore waxaa taas maldhihi karaa ugaarsasho cad maldhihi karaa oo markaatiaxmedo axmedow maska madaxaa laga dilaa marka dadka madaxii uu ka dilooyaa ma fahanta marka saasaan ku leeyahay dadka soomaaliyeed waa dad dagaalo kasoo daalay waxay u baahan yihiin dad hambal ah
سياسة دجلان يوناج يومنا صومالي سكر يوم بحنا تمو صومالي وحكل فري يوم بحنا واحد يبعتك سكر صومالي يوم بحنا واحد صومالي عقدة كان قليل يوم بحنا صومالي وحيوم بحنا تهاي من لماذا يو رجك يو ضمن يومنا صوماليات راح كسر كسر يلو بحنا هاي وبرماجو كمان شقينا يوم من لمو كمان شقينا يوم رجك كمان شقينا يوم صومالينا إسراع له مقالنا مقدشو عاد نص عطوه ديري طبعا كده مقالنا مقدشو ده كان قوة واسطة الودرة ذلك آل أمتي وحصة وانا وعلى الحمدة يدي واعتضوا قوة شعب الصوماليين إذا ما دي الصومالي يوالا قالوا حلق ورعال القرن يا الله بي ورعال مكان القرن دقاء الله مايو باع على الشباب بعد القرن دقاء الله بو بحادي الشباب اللي القرن دقاء الله بو لكن أرسل ودي دي يا شباب موضوع يعني كبيحين موضوع يعني كبيحين تاس وبرامج كلاوي موضوع كبيحين وحرب ترمان إله صوتنا أو فرماج الله جيدين هايو وهاد عاودا بس عبد العزيز دي جيسين وعسى قلبت يسلو كل يلا وهم فسرنا هايو هدي أنا احتساس وسوق الشيء أنا دي أنا عم بدي هم كتكم صار لما دي كرو ضيع عاد الدولة ده حملها الدولة ده وش قيد ذلك قال ضيع الدولة ده مسؤول ده غادي كصار لما دي كرو والرزالة اللي تيسو لقب كل هان كلام ما دام نكان جاسموها ده الكوسو شقي أكسونا إن أمني جيسي لا ضيعوا ما دي كرا الحكومة دلت الرزالة وكي هاي waa lugu eedeen kara dadweynaha waxa soo dhanka weyn ahmed waxa ku sheegay aliyaha ciidamada ugu sarreey dalka waa abdullah farmaajo waxa dadweynaha halkiisa dhamaaday aan laakiin shaqada shaqada caqabad u kaadi brother yani indhaha iska tir maanta masuul dad Soomaalidu maalin cad ayaa xilka amniga iyo loo dhiibay doorashada ra'iisul wasaaraha maalin cad loo dhiibay هديه حلك إسكوريجي ويركديس، لكن صو هاد القوة ما دام وصيغوا هي هيد كلية شرع رزاروية، صو وحول بوق أنا هذا أصير عدوش صار معي. أن أحمد هو أن أضيعوا عندها يسترين خلاص وحلو بهاي هاي أن رأي مريستر كو مركي أوري عدا ردة أي أنا وجيلنا يا إلهام أن محمد عبد الله في موضوع كوري ماضي فمركي وحول مجعابي aan oo la taliyihiis oo magacaabnay kidambiga lagu heystay aan abaysa lagu hayaa meesha jifto aan horay gadaal u socon ummada Soomaaliyeena dhibaatay haysa abaysadu ma hadasho ma fahantay dadkana waa baabiyay ummada Soomaaliyeed waa baabiyay dal iyo dibadda waa laga dareemayaa dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho ugu dambeeyti marka waxaan leeyahay ilaahay subax ugu dambeeyti waxaan la yahay qofkii shaqada iyo waajibaadkiisa saaray haddii uu gudaha waayo waa laga qaadaa laakiin soo waxaan ku sheegayaa waxa arrimaha dhibaatada ka jirta waa amaanka magaalada Muqdisho dadka wax garadka lagu ugaarsanayo dadka bilmagaysada lagu dilayo arintaas dawladdu waxa ka qawayso waa ku fashilmay marka waxaan leeyahay dawladda meesha ma jirtay haas ka tagta shacabka Soomaaliyeena ilaahay waxaan ugu baryaa subxaana wa taala qof soo tabaxi karto wada Soomaaliyeed oo jirkeeda waye targada maruba la saaray la leeyahay shabaab ka dambeeyay laakiin la dilay saw dawladda dirtay shabaab shabaab laba shabaab oo shaqeeyay shirkadeysa soo muso shacabeen oo ma cadaano shalay ahmedo sunna wal jamaa markii guruuce ay soo galeen ciidamadii dhan waxa la isku geeyay guruuceel ee oo shacabka Soomaali dadka ugu arsanayaan waa ka gudbayaa sunna wal jamaa waa la dagaalamaya arintaas oo kale waa ka soo qaaday waxa waaye dadkaan iyo degan meesha nabad ka jirta kaliya dawladda weerarta ma laakiin hal sunna la tiriyo aad ayaad u maasayahay runtii arintan hadda kor barnaamijka ka sameeyay intan soo socoto waxaan ogeyn waay horan uga hadalnay waxa uu reewil uu reedeeqo oo aha mushruuc ee dadkii kamid ah musharaxiinta
روح الربا كغد بلاش كلينا سقط كسيو ما قاعد هيك جوز براد هلو ما قاعد هيك جوز هلو السلام عليكم احمد عليكم السلام ورحمه الله تعالى هرتا رنك انت الله اون حريستو وري خالي ونغو هاي زينك وري هبنت براد ما قاعد ما قاعد ما قاعد ما شرط ادو ما سب الله كو دوره انا كريك وعلى على ايوب وحان جوغا ودن يو كي waxaan ka hadlayaa dilka Soomaaliya ku soo cusboonaaday dhibaatooyinka Soomaaliya hadda oo aad iyo aad ugu soo xumaatay wariyashan ninkan wariye caano ahay oo ka jiray dadka shacabka oo soo dhiibay ama dadka shacabka ka tirsanaa jiray madaxtooyada horta fil Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo Faad Yasiin shabab waxaa lagu yaqaan Amiir Sultaan iyo Amiir maay gooni u leeyihiin xabsiga Soomaaliya waxa jooga 100 ciidamo shabaab oo lagu toobaro nisa ninka shabaabku u jiray oo kasoo goostay ayaa talay ka ah oo xigeenka sirdoonka ah marka ninka wariyaha maanta la dilay macnaa in badan oo farmaajo ninka roob wuxuu la shaqeynayaa wasaaradda warbaahinta madaxdooda waraaqaha kasoo baxa mawaarka farmaajo soo jiro waani koor istaagay soo yiri rag badan ayaa la baahan yahay haddana waxa lagu sii socdaa rag sultaama iyo nabad doonada magaalada Muqdisho degan oo wax garad ka ahaayeen ayaa mar dhaw in la dilo baahan yihiin waxaasna abaabula waa Fahd Yasiin iyo Kolonjis iyo Talib Bihi abaabulka Soomaan maadaama oo 4 koor oo maamulka degmada maamulooyinka degmada sida Hodan waa Bari Shangaan Bondheer oo dadka dilijir laga qaaday xilka dadka la dhiibay oo Umar Finish xaqa xogayr oo qab sameeyay ayaa magaalada waxa lagu soo xafada soo degeen dad loogu talagalay ilaa 400 qof oo loogu talagalay moosh musharaxiinta oo kamid yahay Xasan Al-Qaari Qishreef moosas Suudi ee dadka wariyasha dhan in macna wax garadka la dilo waxa kala hadda magaalada ku soo saaray doono oo dhamaha soo socdo oo dhidna qarax ku dhinteen horta ninkaan oo tar baawurkiisa soo ugbaba waa aragnay macna waxay u taagantaa kor laga soo ariday meesha lagu dilay meel amni ah ahayd maqaayad oo kasoo baxay waana sirtis wal joogay macna nin oo qashaqsi adoo qof bini'aadam oo baawur oo qabto oo isku qarxay waa la yaqaan albaab koora dhinac aan baawur la ka baawur muxuu noqday shaan loo noqday macna waa diyaarada drone marka drone diyaarada drone ayaa kor lagu soo toogtay laakiin waxa uu sheegay dadka magaalada Muqdisho jooga ishooda hadda jignaadaan haddii waxa lagu socdo shalay ahayd nabadoon oo Shangaan lagu dilay oo gurgis mushee oo kasoo baxay oo quraan akhsana gulis in lagu tago lagu dilay nabadoon darada ahayd in qarax ka dhaca magaalada Muqdisho dad badan masaakiin wax ma geetay dad la yaqaan lagu laayay Maxamed Cabdulla Farmaajo oo shalay waxa dhayna farmaajo waa nu wanaagsan oo waa nu wax qaba doon laakiin waxa noqday in group mafia la shaqeeyo gabadha ay sirtoonte oo la shaqeysa ayaan tahliil waatan lool igeer ah lagu heenin oo dhibaato badan magaalada ka dhacday oo mudaharaad badan baxay oo dad badan isku soo baxeen haddana xuquuqda meel lagu sheego ma leh problem hadda waxa ku mashquulshan yahay wasaaraha wasiirka wax ka qaad wasiir kale oo farmaajo oo magacaaw shalay isuu farmaajo xigwaan ku qabtay Abshir Goob inuu nis la magacaaw farmaajo markuu ogaa Abshir Goob inay shaqeeyo oo cadu camal u arkay hala magacaabo jika kalo waxaa rabnaa dad waani wasaraab ama mas-uul ku nahnay roble waa ogtahay micnaha shalay iskuulka farmaajo madaxtooyada in loo jiro waani ka tusbax soo qaata dhaacanaa wax xali doono maanta amniga soomaaliya horta farax baxay haddii maanta lagu baahdo Muqdisho aad degan tahay gurigaaga toos aan ugu maamax la qujina qof iska weydiinay soomaali because shalay ay ahayd badiin lagu dilay nin oo caafimaad oo caafimaad ah oo dad shaawiga kasoo jeedo ninka dilay ibliiska maxaa wada kulmiyey oo markaas ibliiska weeraray gurigiisa ugu dabategan waa sheekada la isla waday ninka in la khaarijiyo haddana waxaa lagu raadsadaa waqf kasta wariye in la dilo oo micnaha madaxdooda kasoo amar oo la shaqeynin waxaa hadda xataa la qabanayaa boqor burmood xataa in si qarax ah loo dhig lahayd waxyaalo badan sir ayaa jiraan marka aad iyo aad u qorraane marka bilow bilow hadda waxaad leedahay Cabdicasiis Afrika wuxuu kamid yahay kooxihii la bartilmaameysanayay dadka liiska qornay uu kamid noqday mar si hadda dilku sharcday na waxaa muuqata dil soo qorshay oo la soo qorshay oo laga taxadiray inuu ahaa oo inuu guuleysto la rabay si la rabay ayuu u dhacay marka waxaad leedahay waxaa ku soo socda jaranjarooyin kale
ayaa kusoo socoto waa kusoo liis ku waa kafarweyas liis saar aliskoobarweya liis badan baa madaxtooyatii soomaali ku qoran warka marsanay waa ilaa karag badan oo madaxjiisa magaalo muqdisho joogo ugu talogalay inay raggan ay qarxiyaan baabuursan wax ugu xiraan dad ay kamid yihiin dad musharaxiinta dadka madaxweynaha isku soo sharaxaya nabadoonnada suldaanada dadka la yaqaano waxgalka ah ayaa hadda kabacada la ugaarsanaa ilaa sanadkan dhammaadkiis ugaarskaas uu soconayaa qaraxadan way sii saa'idayaan anaa taas ku ahaay bal allah ku dhowroni oo sir badan baa noola qaybsatay allah ku dhowro amaadsan tahay sida aad xogtaas noola qaybsatay ilahay waxaan ka baryaynaa sidai wuxuu qorsheeyeen oo sharta in shacabka soomaa ilahay ka baadi aadan kaga mahadcelina barada guulaysoomaadsantahay wallaahi waxaa waaye arrintan wax suurogala waaye dadka sidaa aragtida shacabkuna waxaan muddaa inay baraarugeen isla markaasna ay faham fiican ka qaateen kalsoonidii ama soomaalinimadana ay meesha ka baxdo lagu aaminsanaa in hanaankii dowladnimo shaqeynaya lagu talagelaya inuu saar u fashilmo isla markaas uu noqdo inuu isaga ugaasado dadka soomaaliyeed waa aad iyo aad ugu xunnahay waana wax dhacdooyinkan waa dhacdo runtii aad iyo xanuun badan oo arkeeno in shacabka soomaaliyeed wax ay qaadan karaan aysan ahayn insha allah waxaan rajeynaynaa inaan kaqeybgalaha kale ayaan saran qadka aan siinayna insha allah si aan ula qaybsanno marka laa u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadba wariyahan runtii dalka usoo shaqeeyey oo dhibaatadaasi ay ku dhacday waxaan rajeynaa inaan kaqeybgalaha kale insha allah aan soo qabanno si aan kaqeybgalaha kale janis aan siino saaxib magacaada halkaa joogto adigoo maasan raallahawn waa kaa qab weynay qad kalaa ku jiray magacayga waa maxamed aadan oo muqdisho kaasoo wacayo maxamed barnaamijka mala socotaa saaxib barnaamijka aad baa ula socdaa mar runtii arrinta cabdicaysi afrikan aad baa nooga xunnahay waana ka tacsiyeen inama garad waa gartay maxay kula tahay yaa ka dambeeya isleedahay sababta loo dilisa maxay tahay ma la dhihi karaa meesha lagu dilay waxaa ka waa meel shabaab aysan kasoo dhoweyn ma isdhihi kartaa amnigiisa dayacsanaa ma isdhihi kartaa qolooyin ka shabaabka oo xukuumadda kamid a ma la shaqeeya ayaa lug kule ma la dhihi karaa siyaasiyiin kale ka waaweyn maxaad ku macnaya laheed ku fasir leed ilahay baa waxba ogu walaal cabdicasiis waa loogay waxbuu ka shaqeyn jiray nin halgamey buu ahaa oo dhinacyadan dowladda kasoo horjeeday la diraray waxa weeye warbixino badanna ka qoray marka sababta ilaa iyo hadda mataqaana loogu xaxigeen waa sababtaas dowladdana dee amniga guud ee dalka ayadaa gacanta ku hayso lama dhihi kara marka xukuumadda dad ka tirsanaa maaragtay waxaan sameeyey dee dad mucaarada ama qabiil ahna inay wax faafiyaanna sax maahan waxa weeye waxa laga hadlayay waa arrin maaragtay jirto cabdicasiis nin soo halgamay oo ilaa iyo sheekh shariif soo shaqeynayuu ahaa taariikhiisoo dhan lahayaa marka waxaan arkaya dad qaylinaya oo dhahaya waa xukuumadda dad ka tirsanaa waxaa iska dambay arrintaas arrin la rumaysan kara ma ahan waxaan dhihi karnaa waa arrin probaganda ah marka cabdicasiismaxamed waruntaas waa usoo shaqeeyay laakiin maxamed waxaa laogsoonya in hay-adaha amniga iyo shabaab ay isku milan yihiin ood ognahay in hay-adihii ciidanka boliis soomaaliya dhammaan saldhigyadii booliiska la geeyay niman shabaab ahaa dadka madaxa ka toogan jiray dadka la jiray waxaa u horeeya faarax qarawle oo taliyaha booliiska gobolka banaadir ah inuu magaalada muqdisho dadku la jiray aaga kaaran uu heysan jiray dad badan u laayay dowladdii iyo shabaab waa isku milmeen ninkan wuxuu ahaa dadka si toos shabaab u beegsaday ayuu ahaa marka soo lama dhihi karo dadkii shalay uu beegsanayay ayaa maanta xubnaha kamida dowladda ayagaan ka dambeeya soo lama dhihi karo waxaad diidaya ninkii shalay ku dilaya haddii aad jaalis maanta u hesho in adigu aad wax ka qabato yaa hor istaagi kara maxaase adigu damaanadu ka qaadi kartaa in ninkii shalay shabaabka ahaa uu maanta uusan dad laynayn niga muqdisho waad ogtahay dhibaato badan baa ka jirta xilli kale guuraha lagu jiraa waxaad ogtahay in dad badan in lagu dilay maaragtay maalmihii lasoo dhaafay oo meelo kala duwan ay wax ka dhacayeen shaksiyaad badan iyo qeybo kala duwan oo dad la laayaa jiro marka shaksigaana dee bartilmaameedkiisa lama dhihi karo dadkaas unbuu kamid yahay dadkan hadda aad sheegaysan hadday soo galeen ayaga laftooda ayagaaba wanteed aho nimankaas wanteed uwa marka lama dhihi karo cabdicasiis maaragtay gacanta dowladda lama dhihi karo waxaa la dhihi karaa waa gacanta dhinacyada kale ee mucaaradka ma garto waaya dhan kale haddana kaa tusaa saaxiib hay-adda sirdoonka waxaa kugu shaqeyn jiray gabar ikraan tahali la yihahdo oo gacanta sirdoonka hay-adda sirdoonka ku maqan kanin sirdoonka kamid ahaa soo lama dhihi so marka lama laiskuma dhihi karo labadooduba hay-addii sirdoonka ka tirsanaayeen ayaa sababteeda iskale ilaa iyo hadda wax cadeyna looma hayo ikraan lafteeda kiiskeeda ilaa hadda wax cadeyna looma hayo marka arrimadii wixii horta ninka cadeyn u haysaa laga hadli karaa ilaa hadda wax saxa oo cadeyna lama hayo neceeb aan ka sarna meesha ma waxaan yeela ikraan waxaa laga qabatay agaarka hay-adda sirdoonka qaranka markaasaa jilib lagu dilay markaasaa shabaabna ay ka dhowrsadeen inay xamar ku dilaan ilaa jilib ayay sii wateen
jilib ay ku direen miyaan taas qaadan karaan kulee oo aad leedahay taasaa dowladda ka soo yirtay ma taas ayaa aniga aan kaa rumaysan karaa ma shabaab ayaase ayagu cidday dooraan jans uhel 30 second keliya ayay cidday dooraan ku diraan kana tagaan waa dhaqan ayay u lahayn inay muqdisho inta qofka wadaa ay jilib ku dilaan adaan ku diraan taas miya iga gadaysa xukuumadda iga iibinay adaan kaa raba anugu nin sarkaal hay-ad amni kasoo shaqeynaya marka kula hadlay saasaan kula hadla waxaan kaa raba marka xaqiiqada ka sheeg aqligaada saliimka waa golo waxa iga geday amaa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 
dalka ugu soo shaqeeyay kitaab aan soo maray waxaan rabaa wax ay gudnaan ay sheegto bulshada aan gudi karo maxamedow waxaan ka rabaa igraan tahriil hay'ada amniga hay'ada sirdoon qaranka agaarka riyad ayaa laga wato markaas ay jirib lagu dilay wasiirka amniga sidaas official u bixiyay ma waxaan ka rabaa taas aan ka rumaysan karaa adan ku diinay iga jawaab meeshaan qaladaad badan ay jiro waxa waaye arrimo badan oo tiinkaas ka arsanayaan abuu firi abuu aqligaada saliimka ah adeegso ha u noqon qof cabiid ha u noqon qof addoon ilaahay baa addoon kaa dhigay ilaahay baa addoon u tahay cid kale uma tihin xaqiiqkaa gadmaysa ma tahay maxamed igraan tahliil ayaan taxmar laga wato ayaa dilib lagu dilaa oo weliba muuqaalkeeda aan la soo bandhigin maga gadmi karta abuu ishag dadka shacabka soo aan u sheegi karnaa taas hay-addii sirdoonkii qaranka soomaaliyeed ee hay-adda u sarraysa amniga inay saas ku andacooto maga gadmi kartaan kuwi ishag dee markii aan hadlay maa siisa adigoo mahadsaxo waxaad mudaa inay canaananaysa maya kuma canaanay brother ma xaqiiqankaada waddanka annagaas kale xaqiiqanka hadleena waxaan sheegayna waxaan marka aniga aan hadla waa sax igraan arrintaas waxaway waa arrin loo qaatayna waxaad sheegaysa laakiin waxaa meesha ku jirto niyo dhinacyo badan oo siyaasadaysan baa jiro iyo dad maaragtay awoodda ay kusoo koobantay in waxyaabo kala duwan oo maaratay mamnuuca in lasu adeegsado marka taasi aad sheegayso gabadhaas arrinteeda ilaahay hadda wax caddeymaa looma hayo arrintan cabdicasiis qaabka qiraalka ay u sameeyeen ay u inkireen ee hay-adda sirdoonka u saartay meel kale oo ay ku leedahay weliba baaritaanka markaan ku guulaysan qowlaysato ayaa ka wadatay magaalada markaasi waxay ku dileen wafiri waxaan ku weydiiyey ma wax awood aan ahayn shabaab iyo shabaab iyo dowladda awood aan ahayn miyaa waddan ka talisa oo joogta ama wax ku fulisa awood fulisa iskale adaan ku weydiiyey mase maqashay qolo la yidhaha qowlaysato oo ka madax bannaan dowladda iyo shabaab oo awoodo magaalada cidday rabaan ka afduubta cidday rabaan ku dila adan kaa rabaa ilan warkaasoo kale waa warsad ninka wasiirka amniga dalka ugu sarreeyay si official usii daayay wallahi niyo qaladaad badana waa jiraa qaladaad badan waa jiraa laakiin waxa waaye waxaa fiican bahasha in meelo badan la rabaa in laga fiiriyo arrinta haddaad sheegaysoran waa sax waaikaad maxamed weli waa dhaarsanay ukaadi maxamed waxaan kaa rabaa waxaan ogsoonahay hadda wasiir mister allahu naxariista marxuumka hadda geeriyooday wuxuu ahaa maaratay agaasan guud ee raadiyaha wararka raadiyaha madaxweynaha waa ninkii hor istaagay in la si official loo sii daayo miigu raacsan tahay in maxamed cabdullahi farmaajo uusan ku qanacsaneyn wararkiisa oo laga hor istaago idaacadda mnuusan ku qanacsanen migu racsan tahay maxamed cabdullahi uusan ku qanacsaneyn markaas aad sheegayso ah in madaxweynihii qaranka in telefishin laga hor istaaga yaaba sharci darro ahba waxa hadda macnaha see looga hor istaagay ninkaasaa meesha ugu sarreeya gidihiiso tv qaran maa hadii sidaa looga hor istaagay haddii sidaa looga hor istaagay ciddii ka hor istaagtay maxamed cabdullahi ma ku faraxsanan kara meeshaan boolasi badanaa jirinio waxa waaye waxyaabo badan oo qaladaada waa jiraan midi kale ma ku faraxsanaan karaa su-aashaan rabaa waxay tahay aniga marka adiga falka marka waxaan u fahmay ikraan waxaa dilay ninka madaxweynaha ikraana dilay cabdicasiis asagaa dilay marka niyo de labada cunugoo isdirartaba haddaanan madaxweynaha dilay waxa waaye xogo waxay ka noqonaysaa in dad lagu kicinayo marka niyo waxa weye anigu waxaan ku talin lahaa qaranimada in laga wada shaqeeyo oo barnaamijkan abaabulaaad iyo aad umaadsan tahay waa kugu soo dhaweyna aad iyo aad allah ku dhowro waa umaadsan tahay fikirkaad calaasha aad umaadsan tahay adigaa maasha allah umaadsan tahay dadkeena horta dadkeena waxay kala fahmi la-ay yihiin laba shay dadkeena soomaalidu ama dadkeena aad moodaa inaysan biseel fiican uysan u qabin marka aniga aan qof taageerayo macnaheedu ma aha qoftaas aan taageerayo inaan u noqdo mar kasta asiga xumihiis inaan difaaco waa inaan sheegi karaa wanaag hadduu qabtay waa inaan sheegi karaa hadduu xumaan qabtay
haddii wax lagu tuumeen waa inaan sheegi kara oo layidhi wallahi tuumadaana hebel ku soo gashay, tuumadan waa og tahay iyo tuumadan kuma soo gelin. Laakiin markaa aniga aan qofta u noqda cabiid, waxaan noqonaa cabiid, aan noqonaa addoon, aan noqonaa wax walba markii uu isaga aan ku talagalo. Hadda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a nin asiga lafihiisii shaksiyadiisi la inkirayo oo ayaa waxaa arkaysaa asigoo la inkirayo jiritaankiisii iyo waxa uu yahayba iyadoo la inkirayo ayuu haddana ninkii inkirayo taageera. War war ninkaan aduguba ku aqoonsaneyn kuna inkiraa jiritaankaada dhan buuba inkirsan yahay, waayo adigu u sabcinaysaa maya waa asiga wadanuba. War wadani qof see noo karta qof adigaba shaksiyadaadib inkiray oo xuquuqdii aad dalka ku lahayd diidan seed u taageeraysaa. Waxaa ka mid a beesha walaalaheena ee isaga ahdaartiyaashiisa ee gabar soomaaliyeed oo beesha uu ka dhashay soala caw waxaan ka hadlaya xaqiiqan sheegayna, gabadhaas waxay weydiisay ra-iisul madaxweynaha madal hadda koor ku weydiisay madaxweyne xildhibaanada kasoo jeeda rasool israel maxay qeybna puntland u aadaa qeybna u aadaa somaliland, taas ilaa hadda maalintaa dhashay ilaa hadda waan garan la ah. Waxaa jawaabteedu ahayd waa wax soo jireena insha allahs jid bay noqon doontaa ee jawaabteedata. Laakiin markuu yidhahda kama jawaabi karo miinis waxaa waaya kumaba aqoonsanin. Marka dadka saas ahaa oo la inkirsana haddana ayaa taageera madaxweynaha. Horta waxaa la rabaa qofta bini aadamka waxa aad ku taageeraysahana inay noqdaan wax saxa, waxaad ku diidantahana wax saxa. Dadka saas ahaa oo la inkiraba iyaga dhan waaba la inkiraba jiritaankooda waa la inkiraba ayaa dad qaarkood aad la hadasho ku dhahaya u sabciraan. War waxaa la rabaa waddanka annaga askare qofta aad taageeraysaana waa inuusan aadan ku raacin qabiil iyo qabyaalad ee aad ku raacdahay, waa shaksiyadda qoftaana dadka soomaaliyeed waxa uu sheegayo wax afkiisa iyo hadalkiisa iyo qowlkiisa iswaafaqsiin ma yihin. War dalka dadka ninkaa dalka horumuu socon karaa, war ninkaan armuu dembiilaya dalka dhagan uu ku geysta, war ninkaan seefeegiis waasee, war wejigiis dhabta waasee. Qofta saasaa lagu qiimeeya. Waxaan la fiirsha waa taas, laakiin waa u sabcinaynaa. War hadda fiiri walaalkii waa isoo wacday, ninkaan ku keena waa isoo wacay, waxaa u barnaamijku inuu qayb ka noqon rabaa, waa soo dhoweynaynaa ogolna. Laakiin haddana waxaad arkaysaa inuu difaacayo qofta. War difaac dadka lama difaaco. Qofta markii la difaacayo waa inaad waxaad sifaha markii tuun soo galo tuun markuu wax lagugu tuumo waa inaad tuumo bixi kartaa. Fiir ani waxaan ka hadlayo wax ofishala, wax si gaara laygu soo sheega ma ah, wax ofishala idaacadaha ka baxay, waraysiyo la sii daayay, wasiirka amniga uu sii daayay ayaan ka hadla. Waxaan ka hadlayaa wax dhacdooyin dhacay ugu soo nahay oon ognahay wiilkan hadda walaalkeena allah naxariisa dhintay la dilay cabdisa afrika wuxuu ahaa nin sirdoon qaranka sir badan hayuu ah. Nin wuxuu ahaa haddana ka hortegay abaabulkii maxamed cabdullaahi markii laysku dhacsiyay ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha ma safto ah. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa in kala wareeg labadaasi ani adiga kala wareeg meeshaas uu ka yimi. Waxaan ogsoonahay marka dililka dadka hadda dhacayna waa dadkii liddii ku ahaa nidaamkii maxamed cabdullahi markuu muddo kordhinta doonayay, dadkii kasoo horjeesto dhan waa dadka dagaal kula jira, waa dadka dagaal kula jiro, dadka u dila waana hadad hal beer kasoo jeeda. Marka yaanan aqliga saliimka inuu shaqeeya fiican oo la fahmo in waxa kan aanu wax la arki karo iska muuqdo ay yihiin soomaalida hadda waqtigaa jirana. Haddaad fiiriso haddii la baaro kiisaskooda dad waxa waaya aan kiisba qarinba, oo haddii aad maanta ninkii dembilaha soo qabato 200 oo kiisoo kale ogolo kuu sheega. Marka waxaan leenahay xaqiiqda yaan marwalba aan iska dhatirin, ha u noqon aqaligaada iyo samcaada iyo ilaahay jiritaankaada oo ku abuuray maanta adduunyada ku keenay, ha u noqonin qof cabiid addoon, ha u noqonin addoon, ha iska dhigin addoonna ha u noqonin. Dhaqanka saasa waa dhaqan xun waa inaad qof u noqoto addoon ood weliga iska taageertaa. War qofta markaad taageeraysna waxqabad iyo garasho fog iyo waxaad ku taageertaa garasho dheer iyo umadda inuu isu keeni kara oo qaban kara bulshadana kasba kara inuu yahay aad laga fiiriya. Laakiin qof aana laba kala qaadi karin hadalba xataa jawaabtiisa aan bixin karin. Qofaan hadal la yidhahda aan jawaabti war caawa daad 5 kun oo su-aal adii keento ka jawaabi karaa siday tahawle u nidaam tahay ama udhowda udhow ugu jawaabi karaa. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo aqoontood aan garan karin inaan qiyaasi karo laakiin aanan sheegi karin hab macnaha laga yaaba inaan say tahaan ugu jawaabi laakiin aan soo dhawayn karo. Laakiin ma dhahay albaabaan isku xiraaba kama jawaabi karin su-aashaas ma dhahay. Macnaha garasho saas ilaahay garasho la-aantana ma dhigo qof saas garasho la-aan inuu dal dhan madaxweyne ka noqdo waxaa waa ayaan darawa nasiib darada nagu dhacday kamid tahay inaan annaga dad saas aan doono. Waxaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryayna ummaddeen inuu fahamsiiyo garasho ilaahay garasho siiyo. Somalia
taariikhdu dadkay barkaan dunidawaahi taariikhdu dadkay barkaan waxay gudaad marin taariikhdu dadkay barkaan inaysan dood gartaan haaski arurti uu ka tegi iyo eerkiiso dhan cadays afrig geesi qaran dalkiisuu shaqeeyey ayuu ahaa allah u naxariiso jannadii firdowso allah ka waraabiyo gacanka ga xaq daran ayaa dishay laakiin insha allah dadkii lugta ku lahaa oo arrintan dagartas geystan insha allah sharciga maalin waa la horkeeni doonaa ilaahay idinkiis waa dhammaan doontaa in maalin maalmaha ka mid a sharciga lasoo istaajiyo ismarkaasina noqdaan dembiidaashii gacanta ka xaq daran ee geystay walaalkeen allah u naxariisto waxaan kaloo halkan ka tacsiina doctor hadda daraar isagana lagu dilay number afar ee number afar ku dhehna waxaa layihahda madiina dadka soomaaliyeed ee dhibaatada kuwa geystay dhagar qabayaashaasa insha allah maalin un maalmaha kamida sharciga waa lasoo istaajin doonaa waana noqon doontaa in sharci la horkeeo bal markaana waxaan rabnaa insha allah inaan aan bal markaana aan isku dayno inaan commentiga dadka socodka soomaaliyeed qeybtooda commentiga soo qoray inaan commentiga aan la qaada dhigno dhowr qof dhowr comment aan fiirno runtii dadka qofta waqti gelisay kasoo hadashay in aragtideeda la fiiriyo la akriyo waa wax wanaagsan oo aanu qiimeyno aan fiirno si aan waxaan leeyahay marka u horeysa wuxuu leeyahay suldaan khasaali wuxuu ku leeyahay mujrimkii dhegeysta hadda raba cayr iyo sacad inuu madaxa isu geli kulahaa faarax qarole ayaa dilay cadceseyis ayaa noo sheegaysaa mirtamia war anigu ma dhihin alla hore saaxib waxaan ku dhahay dadka dagaalqabayaasha oo magaalada muuse dadka laga jiray ayuu kamid yahay faarax qarole dadka la adeegsadou kamid yahay taliyahana busugada waa shabaab waa dhammaan dadkaasoo dhan waa dadka shabaab oo la yaqaano dadka madaxa ka jibi jira marka suldaan khasaali haddee magacan khasaali waaba inta badan magacyay adeegsaan shabaab hadda aduu shabaab tahay adaa difaaca adaa yaqaane laakiin waxaan kuu xaqiijinaa dadkuna ay soo yihiin in taliyaha nabasugudda midka hadda kusimaha inuu farax qarole dhammaan dadka xamar dadka laayay inay ahaayeen taliyaha saldhig holdaag wiilka yaroo la yihahdo maar dadka inuu lay jiray kaxda dadku lay jiray weliba dadkiisu dadka uu lay jiray dhammaan taliyaasha saldhigyada xamar jooga dadka inay laayaan midka airborka kamida dadka xataa dadka laaya waa dadkaasoo dhan waa dadka dadka lay jiro wa dhammaantood marka shabaab waa ku meel kuuma jiro wax la ogyaha wa waxaan shaki ku jiro marka shabaab waan ugu dhex jiraa yaana shaki aan ka qabin marka hadda hala diidin waa wax aanan mur lahayn wa dadkuna waa ogyahan shacabkuna ogsoonyahan marka inaan innaga nagula dhex jiro oo nimankaasu nagu dhex jirana yaanan indhaha layska tirin sidee adigu waxaa ninku dila hoos kuuma jiido ninka shalay magaalada dhexdeeda maydkaada dhigaya soo maanta adiga janno kugu jiida oo amni usuga aqligaasa iga dhaadhicinaysa waxaas wax suurogala maa iyay kaa gedmi faraa qarola ii noqona janno jiida ma iga dhaadhicine dadku laayay imise kuran qof u laayay soomaaliya imise kuran qofaa maaragta taliyaasha saldhigyada xamar jooga ee laayay ninkaana leeyahay maaragta ishe xajar xajar leeyahay waa nin aan ugu talagalay inaan magaaladaanu nabad ka imaanin oo amni aan la helin oo dadka iyo shacabku iyo shabaab isku isdhexgalaan oo ay noqoto xataa inaa hay-ada amniga isla shaqeyn ciidamada boliiska
sababto marka ogaato adiga adigoo deegaankii markaad ogaato ninkii shalay shabaabka ah ee dadka dili jiray taliye saldhig markuu kuu noqdo, ma waxaan ta u tagtaad leedahay beri shabaabaan soo arkay ad leedahay oo mase la shaqayn ayaad u fidinaysaa? Lagama yaabo inaad la shaqayso nin shalay shabaab ahaad ogeyd inuu dadka lay jiray ee maanta taliyaha saldhigga degmada hoolaaga ama taliyaha saldhigga degmada waaberiya ama taliyaha saldhigga degmada hodana ama taliyaha saldhigga degmada shibisa ama taliyaha saldhigga degmada kaaraan, dhici mayso inuu la shaqeeyo. Waa nidaam oo u talagalay fahad yaasin iyo farmaajo ka dambeeyeen in magaaladaanu nabad ka dhalan laba islaantana aan lagu arka. Shacabku markay la shaqeeyaan shabaabna ay danahooda u fushadaan, sababtoo ah shabaab iyaga adeegsada gacanta adeegsada shabaab waa farmaajo iyo kooxdiisa. Marka yaan laisku yaan dhaal iska tirin awalkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna waanu axmed cadaadis markaas isku soo dubirida idin soo tabiye oo leh s w t v meelba aad joogtaan intay dhimata dhaa u naxariisto ilahi waxaan ka baryna xaqa ilahay ilaa soo daariyo sharcigan waxaan rajeynaa inuu insha allah maalin maan maalin kamida in cabdias afrika dadkii dilay sharciga la horkeen doono dad badan oo dhiban oo dhibaata ku dhacday oo dadkoodii meele lagu sheega lalaa ayuu ka shaqeeyey in dadkoodii dadka dilay uu sharciga horkeeno asigana maanta ay u baahan yihiin sida uu heli lahaa sharci u heli lahaa ismarkaasna uu heli lahaa cadaalad u heli lahaa. Waxaan rajayn doonaa insha allah geesiyaashii ee la waaranayo in il gaar indhaha ay furaan dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee ahaa dadkii sida dhabta ugu soo shaqeeyey ee ahaa dadki sida dhabta ula dagaalan jiray shabaab iyo saraakiishii boliiska indhaha ka fura muujiya il gaara muujiya waxaad ogaatiin dadka lagu daba joogay in adigu tiin dadkii shalay shabaabka la dagaalamaya waa dadka la casuuqayo waxa suuqaan waa shabaab uu soo adeegsaday fahad yaasiin iyo farmaajo. Xaqiiqadu waa taas, dhigayna fura yaan shaki idin gelin marnabaa ka shakeyna taas. Meeshu uu mar cabdias afrika inaan lidin marsinayo waa mid aanan shaki isugu jiro. Haddii shaki kaaga jiro saaxib tanaa ku soo qaadantan waxaanan soo fiirsan kasoo bilow badbaado qaran maalintii laga soo bilow imisa sarkaal imisa aqoonyahana la dib waa u dimisa daynile nin hadda kahor shabaaba kasoo fakaday oo shabaab ahaa oo hay-adaha sirdoonka gacanta ku hayeen ayaa dayni la dhiganaa markaasa guriga yaa jeexi kara lamiir inta qabta mashaab jeexi jiraanse guryaha soo geli jira waa sirdoonka qarankaba sirdoonka qarankaa sameey yaan lagu sheegay shabaaba inta laamiiri soo jeex maa weligaa maqasha markaasaa nin guri ku jira lagaa baxay waxaas waa dhaqanka nabsugudu tababarka soo qaatay sida dadka loo qabto marka tv waxay u adeegsanayaan inay dadka soomaaliyeed u adeegsadaan. Markaa ninkii shalay shabaab kasoo fakaday ee warbaahinta shabaab ka shaqeynaya inta gurugu tagee inay qabteen haddana shabaab u geeyey waxaas yaa laga dhacina waa shabaab iyo shabaab waa labaduba waslawadleyb marka waxaas waa wax maaragtay dadka aan fahamka dheer laan lahayn ama garashada dheer aan lahayn ama aan maaratay aan fiiro dheer aan lahayn ayaas waxaas lagala dhacina. Laakiin waxaan xaqiiqaad sirdoonka shabaab inay haddee magaalada dilalkii xataa si u yaraadeen soo moogidiin sidaa u yaraad waxaa siday rabaan hadda waxay u dili karaan hay-adaha amniga ila ku jiraan siday rabaan iyo cidday rabaan ayay u dili karaan. Marka waxaa waa shalay laakiin sidii indhala'aan qof kasta iska dilaya lakin hadda mid muba dilaan qoftay rabaan meesha la rabo sidii la raba loo qarxina waxaana ka dambeeyay waxaana sahlaya hawshaas oo hawshaas labada maaratay hay-adaha amniga sababtoo ayagiyaa madaxdoodii iyo saraakiishoodii hogaaminaya halkaas ay caawa barnaamijkana kusoo gabeen taariikhdama warkaas wara ogaa doontaan anugu been ma sheego marka beenta maaratay ku lalaabana mi laakiin xaqiiq dhaba oo jirto caawalkaasa barnaamijkana kusoo gabeen waa axmed idaacdoona wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu inta dhimata dhaa u naxariisto liiskaana waa lagu daba jooga hala ogaado liiskaana waa lagu daba jooga ilahaysa ummadda soomaaliya allah ka badbaasho liiskaas waa liis ee farmaajo meel litoe wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.